برنامجك وي مادين بواقع ضاي مغلان حبطة إن العيد بقى هذين بن آدني ويقفك دليبي قرنية ماذا شو قصو علي قرنية سراكيش يا سلوك وحن نظامك وذيبا يا سلوك وقاب اكشر الشباب نمع ويان ويددك كوهيين وانا أسباب حددك كعيسي مركا حقيبي وف كنت المامي شرين كنت المامي يانو وحي كنت المامي يانو قفكم واحد اللي ما قرنينو بوليسكو قدك شعب ممكك لياعة هدين اللي يقوك أقدلو أنا أرك هي قفكي بان الأوذ والهين وهي بريبا الله يلصو هالليا أنا قال لي حالي ليه يا هي محاك أقل هذا كيمكين لدلي باتا هدي أنا قاعد كذا أنا اللي عنا يابا وقاد الشباب ويان وأنا صباح كنتين لقاك عينا دارو الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن توع أول أكسن داو ضيال هل جنوا وربهين تدلشير وحن كسرنا هم قال الله سبحانه ذي حرث قبل كسول وحجرب كي جتاجن جحنوك شقتاهر أو كم إذا جن عستذا هم قال الله سبحانه أهنا حوكستذا وحوكور بحنا يا حال ذا هم قال الله سبحانه تن إيه أنت اللي جسار إمام ملك الصومال الآن أي جانت كودجن إذا ماذا حوكج إس سي يقولي بس إذا كله أمني جا مجال الله سبحانه تقدر يميو. بسم الله الرحمن الرحيم أنا جوا مقعد وياه جحنا بشق ظهر. أهنا لأن يردك حمال نشتري مجال الله سبحانه. أت بلسو دوين يا تي في قدر تشر. ورئيس كان ينقى قاضي صو. كذون كا أدي ودي سي مشى ومريه ملونا كسب ومريه. الله سبحانه وتعالى يسيد وقول تلاقي لنا وورد عي. كان جماهيرتنا وحي مرة ساميش وقوة عن المانت وطهي كعضون كانوا وحو كرش كدن بيسي وحو قمحاتك هايسا انتي عاد اتشوكتي مقالا كعضون كانوا وحو كرد عاي تحديدي مقالا لا ايش بها دوكو هايسي واي كم يتهي وحبي على فرق بضانو اينا كشاكرين لكن ما انتا اي نصوق عادان انو كلية سيدا ان اي دادكو عبر صناعيين اسباب تكوك عيسي aan 17 sano magaalada haystay waxay u diyaar garaysanayeen qaab ciidan iyo qaab dhaqaale iyo qaab maamul waxa kamid ah qaabka ay u diyaar gareeyeen luqadan ay nusaaka ka hadlayno dadkii shacabka ah ee magaalada degana markii qoysba qoyska luqay ku xidna ay dhaqaale ka sameeyeen hantiduna soo gashay naf ahaanteeda halka shakhsi marka la xidana ay nafi dhaqaale soo galay ay dhaqaale ka sameeyeen waddadii ay marayeen iyo shacabkii bajajleedina ay dhaqaale ka sameeyeen waata intii aanu soo socnay waddada meel kaliya oo looga lixay ma jirin luqadu way wada xiran yihiin sababaha lagu xiray waa asbaabta kicisay shacabku inay kacaan waa asbaabta kicisay xariga iyo tacadiga iyo cabrka faraha badan waa asbaabta kicisay dilka iyo foolxumada waa asbaabta uu shacabku ku kacay jamaahirta imi kana ku dagaalamayso guulaha waaweyn ee ka gaadhay ma dadka iskooda u xiray mise handadaad iyo waxaa loogu xiray caga jugleyn qof walba looqa inuu xiro haddeerto la wadada markaad maraysid ilaa aad laba saacad socotid luuq qaliyaad ka leexato male dadka shacabku miyay kula socdeen barnaamijkan in luuqyada la xiro oo dadku wadada kaliya ay maraan waa maasan tahay maxaa cali bilow wadooyinkan xiran maamulka diyaariyey wax shacabku keenay ma ahayn waxayna asbaab ugu dhigayeen dilalka ay qorsheysan ee ay ka sameynayaan magaalada orodkeeda ama gurmadkeeda bay asbaab u tahay luuqa qofkii ka galay ya ama qofkii u soo galay qofkii wax sameeyay iyagu ogaayeen inuusan gelin saas u xidheen istaraatiijiyad ciidan weeyaan waana istaraatiijiyad dhaqaale waana istaraatiijiyad cabrideed oo ay shacabku ku cabrinayeen waana asbaabta keentay dagaalada in lagu galo waa hadii aan dhaho xidhmaayo luuqayga oo de anaba ka marmay boo waan maraya way howl fududayso dhul badan taray u soo gal lahaaba markii baan ka soo dhacay maxay markii ba saliga lagaaga yiriya anigu gurigaan aan ku jiray kiraalan aha lacag ba laga qaaday luuq al xirba khasar lagaaga dhiga hadii aan xidhi waayo saliga lagaaga yiriya marka la xidhana $100 ba laga qaadaya marka xigtay la soo daayana meesha inaan xidhaa ku khasbara marka reerka kale ee gidaarkay gulo dhigan asaga laftigiisu dhinaca ma dhaqaalo ka bixinayo mise kaliyaba laga qaaday aniga markay inta aan haysto iga miirtaan bay kan kalena qabanayaan waxay kusina ku amrayaan ka dambe inuu xiro saasaa labadeedibana loo kala sheekeeyey loogana sheekeeyo lacagna laga qaado daras waa asbaabaha shacabku ku kacay waa asbaabaha mudaharaadadu marka ay kacaan ay laamiga ugu cadhisadaan gaariga isagoon qofkii shacabka ha leexanaynin
awoodu kul xadeey muxuu san ku haysan kul xadana ma sanaysan waa asbaabaha jamaahirta kicisay marka tacadiyadaas faraha badan oo ay sameen jireen maanta barnaamijkan oo kaliya oo guriyaha baynu ka hadlaynaa laakiin way farabadan yihiin mid gude iyo mid dibadeed bay leedahay taa dibadda mar kale aynu ka hadli doonaa laakiin maanta waxaa dhacday oo asbaabaha aan lagu dagaalamayo ay keentay oo cabarku keenay labadan ilmaadeerka ah iyo labada hanti guriga karaalaha ka kala ah in labadoodaba la xiro dhaqaalana laga qaado dhaqaalaha soo ugu yaryaa $10 marka hore lagu ganaaxayo $10 marka la xidhana lagu soo deynayo $10 waxaana u sabab ahaa saraakiisha xukunta gobolka sool ee saldhigyada 12 haysta hal qof oo faamilka oo deegaanka tariya kama aha saa daraaddeed kiiskaaga waa sababta lacagta looga sameynayo ee loo rogrogayo taasna waa ta keentay caburkan iyo cadaadada waa tahay iminka magaalada laascaanood haddeer waxaa jira dhul badan oo wadooyinkooda xidhan yihiin intii kacdoonku bilaabmay ma la furay jamaahiirta ayaantii ugu horreysay baa ku bilowday hawsha waa ayay xanuunka meesha kasoo bilaabeen waa balluuqyada ah xanuunka meesha kasoo bilaabeen waa lacagta ah xanuunka meesha kasoo bilaabeen waa noloshoodaba cid kale dhakada nooga timid ma aysan jirin dadka kacay waa dadkii gudaha gabadh yareed xabibta loo dirayay iyo wiilkii yaraa ayaa iskoolka dhiganayay baa kacay sababta uu kacayna waxay ahayd caburkan iyo cadaadan dadkiisa iyo isaga iyo naftiisa lagu hayo luuq kasta oo magaalada hadda halka imika saaba marto wuu xidhan yahay inta jamaahiirtu furtamayo inta kale waa qaab ciidan oo booliis aka ugu diyaar gareeyeen dilalka qorshaysan ma ayna sabab u ahayd oo kaa waa tahay iminka guryahan aynu agmarayno guryo badan baa xidhan oo sida gurigaas oo kale aadiyaad maxaa dhaqaalaha marka dhaqaalaha xagee lagu kaabi jiray dhaqaalaha sarkaalka ugu sareeya shalig bulshada wax loogu qaban jiray ma dadka dib loogu soo celin jiray dhaqaalaha dhaqaalahaasi wuu fara badnaa meesha la geynaya laakiin kan deegaanka iyo luuqyada iyo sababta lagu qaadanayo taliyaha saldhigaya yaaciga uu dirsanayo baa cunayay meel dhaqaalo saalis laho oo dokumenti laho maamulka maaliyadda ku xaroon iyo ma aysan jirin waa maamulka saldhigyada waxaa ku yaala magaalada afar daamood bay ka kooban tahay 21 saldhig hoosaad baa kasii hooseeya marka labada ku jira laga reebo intuba taliyayaashoodu beesha dhexay ahayd marka halkaa waxaa ka cad gobolkan inuu ahaa dhaqaalaha ugu weyn ee jabhada SNM ay ka sameyso siyaabo kastaba ha u dhigtay iminka dhaqaalahaasna jamaahiirtu waa u kacdo waa iska horeysay wataaduhu nin waxaa lahayd xoogsatada ka mid ahayd ganacsatada waxaa qabada ama kaaga timid intaad ku sugnayd laascaanood ay maamulka Soomaaliland gacanta ay ku hayay aad iyo aad caqabadaha waxaa ka mid ah businesskayga aan ku jiray keliya kaxmaalka ee askariga qabiilka ah ashaarka u xiran baa marka aanu isku dhacno ama aanu wax isku dhacno maadaama uu shaar leeyahay ID card-na leeyahay igu adeegan jiray isaguna waa u fududeyn jiray dhaqaalu naga dhex sameyn jiray taliyaha saldhigga haysta isagoo kiiskii rogay cadaaladna ma ahayn ee waxay ahayd qayb iyo xukun labada nin ee walaalaha kala dil oo wada dil bay ahayd dadka qaarkood badankood may fahmayn laakiin waan fahansanaa waxaasoo dhan saasoo kale qofka iiga yeedha saldhigga sharciyadda taalla meesha baan u marayay maadaama duruufahaygu inta ay ahaayeen saldhigga marka lagaaga yeedho aad tagto xaggeebaad marka wax ka haanidi jirtay waxaan ka haanidi jiray qofkani sistemku wuu isoo galay sharcigooda ku salaysan baan dii marayay inaanan waxba dafirin inaan waxaa u dirsaday inaan waxaa ku heshiinay inaad taliyahaygii tahay iyo wax kaloo lamida oo kaa marka caqabadii ugu xoogka badnayd ee kusoo marta intaad joogtay maxaa ugu caqabadii ugu xoogka badnayd waxay ahayd inta guriga laygu yimid in la yidhaahdo luuqan xidh soona bax kabacdi waxaan kuuri kiraal aan ahay lacagtii waan bixiyay bisha labaad dee qofkii lahaa lambarkiisana siinayaa guriga ee garaac waxaa laygu yidhi soo dhaqaaq saldhigga la igeeyey waxaan kuuri taliya gurigan aan ku jiro kiraal aan ahay qof business ama ahay qof ganacsada ama ahay qof caruurtii wax maashaan ahay saa daraaddeed luuqan aanu shaqaba kuma lihi marka dadkii mas-uuliyiinta guriga lahaa baanu deydiin geynayay raac waxaa laygu jawaabay gal halkaa inta qofkii lahaa guriga imaanayo marka qofka guriga la hayo adiga maxaa iska adigu qof kiraalaabaad ahayd kiraadaad bixin jirtay ayaga waxay leeyihiin miyaan cashuurta marka cashuurta laga qaadi jiray waxay leeyihiin anaga qofkii ma garanayna lambarkiisa ma ahayn lambarkiisa lama haysana waa noo imaan waayo marka guriga cashuurtiisa laga qaadi jiray guriga cashuurtiisa dakiil ahaan baa laga qaadiyey laakiinse waxay leeyihiin saacaddan baana haynin
وواحد لصمينا يا إكس دك دك أدي واحد واحد اللي قدوني يا مصماسقة واحد سيستم صامر دول ذي معه لكن واحد صلقو كأدي جنيه ويا سكة ويهدين وانت على لغة ذاك يسوع قلنا برامجي كيف لينشرين إيوه and وحيلك في قبنتي تعديد حق الشقة تعديد ويفر بذيهم وحاجر تا كمبنية لك هني مقالة وحاجر تكولي قلنا عنا قبته إيوه وحاجر تا إن دك حانتي مقالة ديجان كين عتكب ورا بدل ما شفت meel ka dhex badan inuu ma jirto kuuliga banaanka jabasi loo cunu qabtay in kambaniyada hargeysiga barbaray hargey ka yimid ajaanibku wataan ee maxa shaqaalahoodu ay wataan in ay ka soo iibsadaan foomka guriga lagu qurxinayo dhagaxantisa barbaray meel ka shaysa iyaguna dhaqaalaha uu ku noqonayo dhaqaalahan ka soo saaray xamaalka waa loo diiday meesha laga saarayna waa loo diiday aan dadka barbara ka soo raya madad ee deegaanka u dhashay ba soo wad dad aan deegaanka u dhalan oo ahaa dadkii markii hore maya tusaale ahaan qurbajoog ee magaalada dibadda uga maqan da kambaniga laascaan oo jooga isoo dhiibanaya ixoranki saadraad form ka iyo nidaamkan isaga u soo dirsanay kambanigi wixii awl hore de injineera jirjiray iyo kuuliyaal deegaanka iyo injineerada deegaanka iyo de shaqaalaha deegaanka waxaas oo dhan kasal ba laga dhiga kambani barbaray hargeysa burca laga xukumo oo maamulka soo maray oo mashruuc qaatay oo famosa oo dadka deegaanka 110 laga siiyay ba la keenay halkan marka dhagaxii loo baahday waxa laga soo raray barbaray hargeen burma marka waxaad leedahay waxay u xidnaayeen dad gaar ah dad gaar oo kambaniyaha ay u xidnaayeen madawa adigu aad kamid ahayd dadkii xogsada maadaama dadka xogsada kamid aha kuuliga uu doono jiray kamid aha waxaan waayay system aan ku soo galo kambaniga kambaniguna dhamaanti ilaa kuuli ilaa rinjiile isaga wata marka wadadan deegaanka wadadan deegaanka ahayn u buurama laga keenay hargeysa laga keenay gabiili laga keenay wajala laga keenay marka dadkii deegaanka u dhashay maxaa u nafaha ayaga asbaabaha kicisada kamid tahay markay kambaniyadii shirkadahan imika dabaqyada dhisa shirkadahan guriyaha dhisa wuxu connection isku xidhan way dhaqaalaha meesha uu yimaado halka qof ee ilbaxa ah ee meel deegaanka uu bay kala xidhanayaan kambaniga ku darayaan marka dadka kuuligaha ee arigu ka dhamaaday ee deegaanka laha way waayaan shaqo anigaagii business ka shaqeysanay kuwa ii yimid oo meheradada ku xidhna oo xitaa lacagii la goostay ba jira oo kambaniyada aan ku sheegay kamid ahaa oo meheradada ku xidhna waa tahay had xagga amniga intii laga saaray Soomaaliland laas aanu maxay iska bedelay amni xagga amniga maxaad dareemaysaa wal nafis weyn baa iska bedelay wax imika la soo qaadi karo ama ramxada ama naxariista ama faakahaysiga ama xornimada magaalada waxaa laga yaabaa 190 inay karo kala sitaan waxaa laga yaabaa in ay wada foodo tahay qof kasta qorigiisi difaaca uu kula jiray xiradiisa hal qof oo qof ku leexanaya ma jirto hal qof oo la dilay oo la waayay ma jirto hal qof oo xornimo la'aan maanta ku nool qofku raaxo dareemaya xornimo dareemaya laamigiisu maraya afarta habeenimo magaaladiisa la weynaya bal garansa marka wax la isbarbar dhigi karo wax ra ku dhintay oo dhig galay iyo wax maanta aan markii hore aan ra ku dhimanin ayay kala tahay waata dilal baa ka dhici jiray magaalada dilalka sidee u dhici jireen maadaaba aad laas aanad ku sugnayd maxaad ka dareemi karaysaa ama aad xog ka haysaa dilalkaasi qaab qorshaysan baa ahaa qaab shacabku ay fahmayaan ma aysan jirin laba xisbi baa ka jiray magaalada leeyahay Hargeysa kulmiye iyo wadani dadka gobolka Sool jooga ilaa min Talaax ilaa min Buuhoode waxay ahaayeen labada xisbi ari u xareysan oo marka ay isdhaliilayaan mid iyaga kamid ay cunayaan dadka deegaanka dadka isdilaya ma ahayn dadka wax dilayna ma ahayn waxaa jirta booliisku wuxuu leeyahay ciidanku wuxuu leeyahay military booliis laba suugud iyo asluub ciidan ka sareeya jira oo leeyahay birmad oo gobolka gobolka imika aan xoreynay uu deganaan jiray xero kale oo military oo wada sayidka ka hooseysa ma jirtay oo dhalinyarada dhacadka ay wax laysa ama wax laynta fududaysa ay gasho afarta galabnimo markay tahay birmadku xiraya 12 jagmoontii magaalada ku yaala waa marka ay qorsheysan tahay qofkii la cunay lahaa waxaan la dhalinaya midalan kulmiye ama waxaan la dhalinaya kulmiye marka waxaan la cunaya mid kulmiye ka tirsan kulmiyaha liftigiisa cunaya dadka ay adeegsadeen waxa jirta oromo halka ku xareysnayd oo taariibi jirtay inta azraakiisha aqaliga leh ba group baa loo lahaa 4 ilaa 10 qof saadraadii qofkaasi
برمووي مقال ما كش غيّد دجانكم مفهميا سوريين وقلا حضنا وق أفترسن وجروب كاسيد الشباب توكلا يا ونظام قرصن بوا شك بوينتي كي مركل الحرق وقف في درينج السوق هذا قف في الأوردي وقت فرصة برتاي يكجي ذي بوليس كله حتى ما قام كرا ويا واحد الله يسلا صعده قف في نوع حرونا يا هلكا ما مركع إذا ماذا بوليس كهول كل مجال هذا هبين كشك بوتي هذا ركتا أيوه هبين كام هقول كل كذا سيبي هقول كل كذا برنامج كوي ما دين بواقع ضع مغلان حبطة إن العيب عهدين بن عادني ويا قف كدي ليبي قرنيا ماشي هو قصة على قرنيا سراكيش أسلوب وحنا نظام كوي ذي أسلوب وقاب إكشر الشباب نما أويان ويدتك كوهين وأنا أسباب حضرتك كايسين مركا حجابي وف كنت المام شرين كنت المام يان وحي كنت المام يان قفكم واحد اللي ما قرنينه بوليسكو ضدك شعبكم كلا يعو هدي اللي يقولك أقدلو أنا أرك هي قفكي بين الأود والهين ويو بريبا الله يلصه هلا يا أنا قال لي حل لي يا هي محاك هقول هذا كم كيل دليبتا هدي أنا قاعد كذا أنا اللي عنا يابا وقاب الشباب ويان وأنا صباح كنتين لقى كعينا درو ما ogtahay macaamiliin bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigu aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga adaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaa xidig 886 akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac gali lambar sirreedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guuleysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank